walaalaha sharaf iyo qiimo badan oo ku xiran property show Somalia mar kale ku soo dhawaada property show Somalia maanta waxaan idin wadaa apartment asri si arsli road say qiimihiisana ku cajibinaya waa sunrise magaalada Muqdisho ha ka maqnaanina marka waddan walbana dadkii saadista oo horumar gaarsiiya marka Soomaaliya ani iyo adi aw maqan marka inaan dhisanno horumar gaarsiino way waddankan marka subscribe-ka ha naga baqirina intaan in ka badanna waa idin wadnaa insha allah abitaan u soo gelinayna marka be part of better Somalia.